yanu mudaharaadayna kulmiyo waa kimi dhahraa jiray dhagaxaanu suuri jiray wax kala daayo wada walba waanu goyn jirnay sidii baanu mkan haddaan wadanna mudaharaadayna markaa mudaharaadka waxaanu arkaa inay tahay dhib ina soo gaadhaysa dhib iminka inaga maqan oo ina soo gaadhaysa ayay aniga halka aan ka taaganahay maxay tahay ila taaganyahay maxay tahay mudaharaadku xisbiyada mucaaridka ayaa maalintii shalay waxa ay sheegeen 12-ka bisha oo ku beegan maalinta khamiista ay dhici doono mudaharaadyo salmiya kuwaasoo lagaga soo horjeedo xukuumadda uu gadhoodeenka ka yahay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi haddaba bulshada ku dhaqan magaalada berber ee xarunta gobolka saaxil ayaa arrinkani aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waana kuwan iyagoo amurahaasi ka hadlaya abdullaahi wabarakaatu waxa weeye mudaharaadkan waxaan u arkaa ayuunay mucaaradka hore mudaharaad jireen mucaaradkan imankana uu xaq u leeyahay waan cidina u diidi karin annagu kulmiyaan ahaan jirnay waa mudaharaadi jirnay waa mudaharaadi jirnay waa mudaharaadi jirnay imankana kulmiye waanu ka badhno wadani maona inaan caburiyo dooni mayno mudaharaadkayga waa dhigaynaa waa dhigaynaa sidaa madaxdeedu ugu baaqday ayaanu mudaharaadka indhaha ka laaban mayna dhigaynaa wasiirka arrimaha guduhu markii uu kulmiyo u ololeynaya mudaharaadayay cid ma diidaysay khaladii saxba uu ku mudaharaadayay idinmay diideen dama garataay kiisi un baanu wadnaan ana cidina diidi mayse mawaadil somalilan olna xusbi xaakimadaanu ka saddex xusbi oo saddexdii rukune somalilan dama garataay ka madaxtooyada fadhiya mooy labada kalena waa sugayaan marka waxa weeye halkii kulmiyuhu ku jiray buu ku jiraa waa mudaharaadayaa wasiirkana u joojin mayno nin kalena u joojin mayno mudaharaadkayga oo wadanaynaa maalintaa xusbigayga noo cayimeen mudaharaad anu arkaa ciidamada qaranka ciidamada qaranka waxaan u arkaa ciidamada qaranka iyagu inay dadka dhex u yihiin oo aanay ka dowladda haystaa dhinaca saarin ka mucaaradkana dhinaca saarin ay dhex u yihiin berri kanaa qabsanayaa jankiisu unbuu ahaanayaa dama garatay buulka waxba laga dhigi maayo tan xilligeeda uu dhammaaday markaa inay dadka dhexdhexaadiyaan oo saraakiishu dadka dhexdhexaadiso oo jarnadu dadka dhexdhexaadiyaan oo ciidanka qaranku dadka dhexdhexaadiyo ayaan fariin u dirayaa dhib iminka inaga maqan oo ina soo gaadhaysa ayay aniga halka aan ka taaganahay maxay tahay ila taaganyahay maxay tahay mudaharaadku waayo birayayna haysaan jirinba rayi ahaan nabad yacan aynu ku joognay ilaahay maadi baynu joognay waxaa lawax naga maqani ma jireen soo maad garan marka waxa weeye dadba hata wax ka maqan u arkay inay wax ka maqan yihiin laakiin anigu waxaan ka arkayaa waxay naga maqan inay biraya naga maqan un tahay waayo imika haddii la mudaharaado oo qas la sameeyo magaalada lasoo kiciyo dowladiina diyaar tahay waxa weeye halkaa dhib baa ka dhacaysa marka waxa dhimasho ay imanaysa dhaawac baa imanaya qax baa imanaya burbur baa imanaya baaba baa imanaya markaan waxaan leeyahay dadka doonaya mudaharaadka culimmadii baynu leenahay caaqiliintii baynu leenahay aqoonyaankii baynu leenahay marka waxaan odhan lahaa dadka maxay tahay mudaharaadaya ha arkaan ha u qabsoomaan oo maxay tahay aqoonyaanka maxay tahay ha u qabsoomaan oo ka hadlaan oo hadalkooda ha qaataan saddex xaaluun baan ku soo koobayaa anoon hadalka badinayn mid waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka midna waxaan leeyahay muuse midna waxaan leeyahay shacab muuse waxaan leeyahay muusow doorasho sharciyi waata dalka ku timi dalkana adigun baa u imiday maalinta dadkan ay u baahdaanna waad ka tegaysaa xisbiyada mucaaradkaana mid baan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay dalkani maanta waa dad nuglaaday oo u nuglaaday abaaro dad u nuglaaday dhibaatooyin kale dad u nuglaaday mushaakilaad siyaasiya dad u nuglaaday dowlad la-aan marka waxaan leeyahay iyagana maanta xilli aynu buuqno oo qaylno oo mudaharaadno ma joogno wixiiaad dalka iyo xaqiaad dalka ku dhex leedihiinna annaga dhexdeeda inaydaan ku waayeen baanu idiin ognahay shacabkana mid baan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay muuse iyo ciro iyo mid kale iyo mid kale toona idinka waxba dantiinna kuma jirto nin walooba dantaada shakhsiga ah markaad raacato ayuunbaad ku jirtaa kaalintii uu dalkani kaaga baahnaa nin walooba kaalintaada shakhsiga ee dalku kaaga baahanyay buuxi un baan kule qurux badnaa ilmana wanaagsanaa waxaan leeyahay haddii aad carruurtiinna geysateen dalka dibaddiisa haddii aana carruurtiinna dadkaas u xigtaan aanay halkan joogin waxaan leeyahay dad bay halkan joogaan dad bay halka ku nool yihiin wax ugu bartaan amnigooda iyo waxweyaan iyo waxweyaan ay ku haystaan wax walba waxaan odhan lahaa usoo jeedan lahaa xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan arrimaha noocaas oo kale ah oo hala mudaharaado maan ugu leeyahay mudaharaadkana waan taageersanahay madaxweynaha muuse biixi cabdina waxaan leeyahay maxay ahaytoy hala bilaabo doorashada doorashada anagu mar walba diyaar u nahay mudaharaadkana diyaar baan u nahay marka waxaan doonaynaa adin la mudaharaad mudaharaadku waa samna waa wax fiican weeye in la mudaharaado anagu waan taageersanahay qori isku dhiib bay ahayd maanta waxayna qabsaday dictator madaxweyne dictator ah anigu waxaan leeyahay markaa in laga mudaharado laysoo baxo mudaharaad salmi ah la muujiyo
أنا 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 حمسة أحمد عيد ورقة تلفيشك عالمي قاعد كبرق أفريقيا مقال حبيت كبربراء.